saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa deegaanka Soomaalida xaaladahan Itoobiya ka taagan ee ururka TDF iyo dowladda dhexe federaalka Itoobiya? Horta dhibaato aad baan ayaa ka taagan Highlandida kore, taasoo magaraansa ay ururkan magaraansa argagixisada loo aqoonsaday ay dhib badan ku hayaan duminta qaranka Itoobiya iyo guud ahaan deegaamada inay dumiyaan oo magaraansa sidii hore ku soo celiyaan oo ay soos keenaan ayay rabaan. Waxay liqi ka leeyihiin maanta oo ay furfurnaatay miday oo dadka dhan la sameeyay oo dadka qof kasta deegaan kastana xuquuqdiisa helay. Cabdi, waxaad ku sugan tahay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Waxaa la sheegayaa shacabkeena cabsi xooggan soo food saartay kadib markay dadka ajaanibtu qaarkood ay isaga baxeen magaalada Addis Ababa. Bal arrintan nooga war. Horta kulley meel ay colaad ka jirto cabsi way imaanaysaa. Midda kale reer galbeedkan safaradahooda la baxay qaarkood la sheegayo waa dad bumbuniina dagaalka oo dhibka sii abuuraya, dadkana walbahaar ku beeraya. Laakiin anigu magaraansa maanta waxa soo noqon tagreegii TPLF oo maanta xukumi oo Itoobiya sidii hore intay iskugu keento sidii hore cagta hoosta u gelin marba ma aaminsanaano. Haddii aynu fiirino amaba TPLF ay dalka ku soo laabato, maxaa deegaanka Soomaalida la gudboon inay yeelaan? Horta waxaad ogtahay inay dhibaato badan inagu haysay haddaan ka hadla deegaan ahaan deegaankeena Soomaalida. Saay tahay weliba magaraansa dhibaatada inagu haysay nagama bi'in, weliba waa sideedii. Haddana magaraansa taas inagoo ka duuleyna waa inaan ka hortagno inaga oo iskaashanayna oon maanta mucaarad iyo maxaafid midba aan la eegin. Dhibaatooyin badan geysteen waxaa ka mid ahayd inay magaraansa cadaadis xooganna saaraan, inay qabyaalo nagala dhex dhigaan, inay dagaalin dhexdeena ka abuuraan oo isku keen fiirsadaan. Taana wax laga dhargagsan yahay weeye. Mid kale waxaan ka dhargagsannahay dowlad ahaan maamulkii jiray iyo mucaaradkii waqtiga magaraansa u dagaalamayay inay magaraansa ka xoroobaan dhibaatada ay TPLF ku hayso. Labadaba haddaan eegno midna uma hayn wax wanaaga. Waa mid ay magaraansa mucaarad intay tiraa waa mucaarad oo ay magaraansa ku layso duurka, iyo mid ay tiraa xukunku hayaa waa dowladii oo haddana si magaraansa dadban ay u layso shacabkii iyo magaraansa iyo mas-uuliyiintaba ay ugu gumaatay ahayd. Taayna waa ka duuleyna marka maanta hadda waxa loo baahan yahay mucaaradkeenna maxaafadkeenna inagoonaan eegin oo ka duuleyna midnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna iyo deegaankeenna inaan qacmaha isqabsanno oo magaraansa wada tashanno oday waayeel dhammaanteenna intaan isku wada tagno mas-uuliyiin iyo shacabba inaan xuquuqdeenna aan ilaashanno maanta aan haysanno, taasoo ah inaan magaraansa inaga laftigiintaan isku tashanno inaan ka hortagno haddii calala ay dhibaatadaasi ay dhacsan aanu ka hortagno oo magaraansa inagu cudud iyo wax kastan ka hortagno. Horta dadka la sheegayay laleeyahay way taageersan yihiin, waana Soomaali, horta waa nasiib darayna haysataasi. Sababtoo ah ninku dilaya oon doonayn inaad hana qaadid ama inaad meel gaadhid aan doonayn marbaba inaad haddana aad taageertood maxaaood magaraansa isaga aad tiraa isagaan rabaa. Dee kolleeg, taas waxay ka mid tahay duleysigii soo jiri jiray ka mid tahay, sababtoo ah qofka haddii maskaxda laga gumaysto qof wuxuu noqonayaa tayana aan lahayn, damiirna aan lahayn. Laakiin qofka kaa xoog badan ee magaraansa xoog ahaan kugu ladganaya maalin maama ka mid waad ku xoog badnaan ama waad xoog laakaan waana iska dhicini. Marka taas waxay ka mid tahay dadkii maskaxda laga gumaystay ee weli u siraaricinaya magaraansa TPLF magaraansa soo noqon ama TPLF magaraansa aan soo dhaweynna waa waxaan dhaceen marba. Dadkan waxaan leeyahay war damiirkiina ha iibsaniina, dadkiina ha iibsaniina, deegaankiina ha iibsaniina, magaraansa dadkiina la tashada, cudud iyo xoog waxaan intan meel isku geyna waa inaan magaraansa sidaan magaraansa inagu utopilojian qaad lahayn ama xaq inoo socda inaan ka fikir mooyaan inaan dhexdeenni magaraansa wax soo dhaweyno waxaan maga dhibaatayno shay dhibaatayno waa inaan soo dhaweyno marbaba taas inay dhacda maaha. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii inaan walaalahayo midowno Soomaalinimo walaaltinimo deegaan ma naga dhexeeya inaan wax walba difaac inaad gasana weeye. Horta kulley colaado way jiraan hadda laga cabsi qabo, laakiin hadda ahaan anagu waxaan arkaa sababa magaraansa cabsi badan oo ka qabno inay TPLF imaanayso oo ay caasimada wax dhiba ka samayn karto ma aaminsanin. Cududii ciidan waa la hayaa, isku tashin baa dhammaan, isku tashigiina uu socdaa, waana la isku tashaday, dhinacna umadda waa loo jiheeyey. Waxaan insha allah waxaan taa ka rajeynaynaa inay TPLF ma beri bay Itoobiya xukumi jirtay inay ku dambeyn doonto.